dhigta waxay soo diisa ama ay soo saartaa dhukay wax loo yaqaan marka qofkii markii dhigta yara xanuunta waxa arkaysaa inuu qaadanayo qori oo kaleeto ama uu geed xitaa waxaa jira hadda in alxamdulilah suuf yaroo loogu talagalay in dhigta lagu nadiifiyo horta si dhukaygu doctor dhigta ma u caafimaada mise u caafimaad darrada su-aashaydii koowaad su-aasha labaad waxaa waaye dadkaas dhigta qoriyeynaya ama qoryahaas aan suufkii lahayn u isticmaalaya iyagana barka war run ahaantii arintaas waa arin aada iyo aada dhibaato weyn noogu hayso aadna loogu baahan yahay in dadka loo caddeeyo dhukayga dadka dhukay xataa inta dhahdo waa yarta waxay dhahaan wasaq wasaq aada iyo aada laakiin dhukayga waa jirka wax uu ilaahay ku abuuray oo nacfi weyn u ahay nacfigiisana waxaa ka mid ah saliiduu leeyahay dhegti qallaylkuu ka ilaaliyaa wasaqdii bannaanka kasoo geli laheyd ayuu ku dhagaa bakteriyaalka iyo infectioniska uu la dagaalamaa bataatan ma la ogolo in la nadiifiyo waxaa lagu leeyahay dhukayga dhegta loogu talagalay laakiin ma loogu talagelin ganacsi ahaanaa loo keenay dhegta qori ama dhukay waxba macnaha ama suuf waxaa rabta isticmaal wax loogu talagalay malaha dhakhaatiirtii intiiga iyo sida bugagta ku qoran waxay dhahaan dhegtaada inaad wax gelisid haddaad rabtid waxaa ku baraaweysaa jilibkaaga macnaheeda waxaa waaye amuu jilib dheggalaha weligaa ha gelin waay marka faraha ka qaadaysa ilaahayaaba wuxuu u sameeyey dhegta tubada qaybta hore saddex meelood halka meeloo hore ayuu dhukayga ku dhasha galandis ama qanjiro meesha waxaa ku jiro dhukayga dhalaan oo ilaahay uu ku abuuray shaqadooda waa inay lasoo saaro aad iyo aad marka waxaa jiro korka unugyada oo korka dhegta qaybtaas ku jiro way nuuxsanayaan si oo ilmo aragto ahay u nuuxsanayaan waxayna u nuuxsanayaan sida bannaanka marka dhukayga inti dheeraad ah ayagaa si aan la dareemaynin u saaraaya marka markaa qoriyeysid maxaa samaynaya laba dhibba waa keenee dhukayga jilacsanaa waa adkayne oo meeshiya ku dhejine waa qallajine one third ka hore ama saddex meelood meesha hore a loogu talagalay waa ka wadee waxaa geynaysaa gadaalaa geynaysaa unugyadii soo qashin saari lahaana waa baabi'isay ileen suufkii ayaa xoog ugu isticmaalay marka dhibaatada ka dhalato ay dadka arkaan oo ah dhukay inuu meesha ka buuxsamo inay xanuuno badan imaado waxa keeno waxa waaye waxaa la isticmaalay dhegta laba qaybood waay qaybta xuubka ka dambeysa iyo inta ka horeysa 75% cudurada ku dhaco xuubka inta ka sokeyso oo tubadan aan arkayna ah 75% waxa keeno bini aadanka interferency ama saameyntiis ama qori ama suuf ama saliida dadka qaarkood ku shubaan exactly waxyaabahaas ah 75% keeno marar qaarkood dadka bukaanka oo kula kaftanaa waxaan dhahnaa annaga waan ii sheegaynaa in dhibaato ay leedahay arinta haddaa iska dayn weysiin idinkana waa soo xanuunsanaysiin customer aan noo noqonaysiin mararka badda kaleeto la joogo waxaa dhacay dhegta inay biyo kaa galaan oo ay kugu xirmaan dhallinyaradu marka waxay samaysaa dabeecado qof walba waxaa layidhi nin toor la soo saxda u yaqaana biyihi ku shubtaan gacanta way jeeriyaan dhegtii biyuhu kaga xirnaayeen biyo kale kusii daraan marka waxay dhahaan waxaa soo baxaya kuwii hore ay ku xirnaa maxay leedahay oo dhibaato caafimaad arintaas dhibaato caafimaad dhegta aslan biyaha in laga ilaaliyo ayay caafimaadkeeda ku jiraan haddii ay galaan oo biyo nadiifa ay yihiin badanaa waxba ma ka dhibaayaan ayagaa iska soo baxayaan leanno meelay sii aadaan ma lahan xuubkiya inta ku yaalo wuu soo celinaya hadduu qofkaas caafimaad qabo oo xuubkiisa duleel uusan lahayn wuu iska soo celinaya marka qofka inuu madaxiisa foorariyo inuu dhegta jiido waxyaabahaas ayaa ku filan ee biyo cusub inaa ugu sii kordirtid ma aha
كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب هذا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديهاق مالية ديت.